ma tiidin marti meel dheer ka timid gurigiinii baad ka timaadeen gurigiinii baad timaadeen kusoo dhawaada waxaana aad ugu faraxsanahay roobnihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyada lafteeda markaa taa laftikeedu waa abshir aad baan ugu faraxsanahay in wafti culus ay kula socdaan rag ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii lahayna markaa madaxda ra-iisul wasaare kusoo dhawo kismaayo kusoo dhawo xarunta jubbaland aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta looga timaadaan iyadoo weliba waqti waddanka doorasho iyo siyaasad iyo kambayn iyo culaysyo badan lagu jiro waan dareemi karaya in badan oo ka mid a qof waliba loobi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wada jiro haddana culayska waftigaaga laga garanayaa in xaaladda waddanku aada usii fiican tahay markaa soo dhow aad baan kuu mahad celinayaa booqashadan aad ku timid maanta xarunta ku meel gaarka ee jubbaland wixii wareeya wixii kale insha allah waa waqtigaada ka dhigan doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh